taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa maanta soo gaaray magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo waxana taliyaha galbeedka magaalada Ceer Gaabo kaga hortigay taliyaha ciidanka birmidka Soomaaliland taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag iyo ku xigeenkiisa iyo waliba sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka booliska oo taliyaha halkaasii salaan sharaf ku siiyay intaas kadibna waxa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceer Gaabo iyadoo taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Sanaag Cabdi Cabdiciis Sheikh Ismaaciil halkaasii ku soo dhaweeyay taliyaha waxaanu maanta halkan ku soo dhaweeyneena taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland General Cabdullaahi Fadal Iimaan oo kormeer shaqo ugu yimi gobolka Sanaag waxaan leeyahay taliye waa gobolkaagi waa ciidankii booliska ee qaybta gobolka Sanaag ku soo dhaweeyay taliye sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay taliyaha ciidanka birmadka Soomaaliland Cabdi Axmed Tiir oo maalmo uu ka horso garay magaalada Ceer Gaabo iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay kormeer howleed taliye Cabdullaahi Fadal Iimaan iyo wafdi ballaaran oo ciidanka booliska uu hoggaaminayo ayaa maanta noogu yimid taliyuhu waxa uu ku yimid kormeer gobolka oo dhan oo muddo markii uu joogaba caado iyo dhaqan isaga ah inuu soo kormeero sidaa awgeed waxaan leenahay taliye adiga iyo ciidankaaguba ku soo dhawaada magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo inuu ciidanka booliska ka hawlgalo gobolka uu yahay ciidan aad iyo aad u qiimo badan runtii oo aad u soo xushay aad baan runtii kaaga mahadcelinaynaa halkan waxaan ku soo dhawaynaa taliyaha ciidanka booliska anigu waxaan ka soo horreeyay dhowr habeen baan taliyaha ka soo horreeyay sidaa uu bara saabku sheegay taliyuhu wuxuu yimid hawlihiisii shaqo ee dee kormeerkii guud ee ciidanka oo uu marba gobolka dee gobol uu soo maro marka taliye dhowrkii habeenaan ka soo horreeyay gobolkan aan imid ama magaaladan Ceer Gaabo nabadgelyadu aad iyo aad bay u wanaagsanayd ciidankuna si wanaagsan buu u shaqaynayay waxaan ku leeyahay taliye ku soo dhawow ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan oo halkaasii ka hadlay ayaa ka warbixiyay ujeeddada socdaalkiisa oo uu ku sheegay uu ku hurgelida iyo indhaindhaynta xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag ka hor diiwaangelinta ka qabsoomi doonta gobolka saraakiish uu sheegeen waa kormeerkay caadiga ahaa ee markan xoogay ka maqnaanaba ciidanka lagu baraarujinayay waxaa intaa noo dheer maadaama ay diiwaangelintii ku soo fool leedahay in la xoojiyo amniga gobolka ciidamo badan baanu keenay oo haddii la yiraahdo aan ku xoojinayno amniga waxa kale kormeerkan ka soo bilaabay kulankii ugu horreeyay maadaama aan kormeer ahay ciidanka gobolka saaxil toog dheer insha Allah marka dambe qaar kala mari doona halkan waxaan aad ugu hambalyeynayaa aan uga mahadcelinayaa bara saabka gobolka sidoo ciidanka hadii goor u dhirigeliyo uu hawshooda ugu dhinac taagan yahay aad iyo aad baan idin mahadcelinayaa sida hadii jeer hawlaha qaran ee ciidanka booliisku ama ciidamada qalabka sidoo hayaan qaranka Soomaaliland iyo bulshada reer Soomaaliland ay u tabisaan aad iyo aad baan hadda saxafadiina ka mahadcelinayaa muhiimadda ugu weynina waa sunnaha dawladnimo hadday ciidanta iyo hadday hay'ad kale dawladdeba tahay in kormeer la sameeyo la baraarujiyo si loo dirdirgeliyo ciidanka xaaladiisa looga warhayo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star magaalada Ceer Gaabo